إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وحا هذا مجال المقدشة كوغيريوذي عاوني من واحد كوغيريوذي مهدي عبد الحسين وويلكي خديجة محمد ديري أين شيء وزيردي أيان هوري غيريوني سي أيا غيريوذي. إنا لله وإنا إليه راجعون حل يعني وناكسان أيون انتي وبل رمضان وحل البابدي جنة الله فري البابدي نارتين الحريوي وحل شيادين تي وحوي لو ذا قبري او لحن شيادين يعني جن والله وضح لكن شادو الانس ما ولي شقي سنه ولي شيادين الانس وي شقي سنه يعني وك وحيل تليدو يا وحوي فيلا ان هو جنبلوك سمي اهي او كو غرا ايو ان ماير مدالي مركا الهي وحوي ويل كاسي اي وقرتي ان خديجه محمد ديريه مهدي الأورد كيدو ها إلهي هاو نحريستو إلهي كتاب كيسا ميدك تاكاسي يعني وا غيري حانون لك غيري دي وحاوي وزيرة دا ايا قوينيد مروبتي يا وحاوي تحسيدي وزيرة دا ايا ويرو هير كتالي حدنا وحا كدب التقي عورد كيدي اي وحاوي وحكس او دردارتي عورد كي الهير كي وحاوي كفالا قاني لها عورد كي الهير كي وشقين لها ايا ما عاواني ما نفبحي haddana waxa kaaga daran waa uu soomanaa ee muxuu ahaa mahdi uu soomanaa wuxuu ka imaaday garoonka kubada cagta isagoo si fiican u soo ciyaaray iyo garoonka kubada cagta ka imaaday abuur baa afka ka yimid waa lagu soo booday afku abuur ka sii daayay qowladu canruuf ka sii daayay kadibna waxa weey waxa loola caray isbitaalka ay turkidu maamulaan ee yerdameeri ayaa loola caray halkaasuna ku nafbaxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun yacni ninka maanta geeriyooday mahdi xalay geeri saaxiibkii uu qorahay xalay ahayd isaga waxa weeye facebook page-kiisa wuxuu tacsiin ku qoray qof tacsiinay saaxiibkii yacni mahdi tacsiidiisa oo qoyan oo xalay saaxiibkii u tacsiyeynayay ayuu asagana yacni geeridan degdega ay ku timid yacni kayskan yacni dadka lagu soo boodayo ee qofka abuurka labada qowlal ama afka uu ka sii daynayo isla markaana uu nafbaxayo waa keyskii tobnaad weeye oo magaalada muqdisho gudaheeda ka dhaca wey innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun yacni keyskani dhakhaatiirtu inay baadhaan weeye aniga kabtan sirios ahaan markaan adoroosay oo aan maskaxdayda maamiyey dhibkan waxa weeye ama cudurkan magaalada muqdisho kusoo koray waxaan ka saari waayey sunti westage-ka warshadaha reer galbeedka iyo uraniumka iyo nukleerka ee xeebaha soomaaliya lagu aasahayay wixii baa wada dilaacay dadku waxa weeye xeebta liida iska dabaashaan badda iyo biyaha la dabaalanayo waa biyo wada sumaysan weyn oo sunti nukleerka iyo waxa weeye westage-ki qashinkii warshadaha yacni biyo ay ka buuxaan ayay dadku 24 saac ku dabaashaan oo waxa weeye hor iyo gadaalba waxa weeye ka liqayaan marka taasaa keentay yacni waa dalba oo yaabkule dowlad u maqan male dowlad u maqan iyo waxa weeye wuxuu yidhi cidna uma maqan ceelo uma qodan cabdiqaasin ka maqli jiray cidna uma maqana dalkan yacni ceelo uma qodan waa dalba ay weeye yacni sunta bada sunta warshadaha adduunka sunta uraniumka sunta nukleerka sunta waxa weeye wax kasta ayaa badaha soomaaliya lagu soo daadiya oo iyadoo haamo iyo waxa weeye foostooyin ka buuxdo ayaa xeebaha soomaaliya lagu casaa markaase markay sanad ku xabaalaato iyo waxa weeye dilaacda oo qaraxda markaas biyaha soo qaado marka cudurkan ama cudurkan qofka uu ka sii deynayo qabitinkan qofku abuurka afka ka sii deynayo waa keyskii tobnaad dhakhaatiirta magaalada muqdisho joogta ama gobolka banaadir ha ku baraarugeen oo cudurkan ha la baaro waayo ummadda soomaaliyeed waxaan ogeyn bahal kansar la dhahay ee warka dhigay gabdhihii waxa la inaya kansarkii naasaha sidoo kale soomaalida waxaa ku soo batay throat kansar waxa loo yaqaan kansarka cunaha ama dhuunta ku dhaca ayaa qofka samaanta ku dhacay yacni dadkii wuxuu u laynayaa ugu dhacayaa kama duuma ama hargab camal buu ugu dhacayaa yacni waxaasoo dhan waxaa sabab u ah markay dhakhaatiirtu ay maamiyeen ama aqoonyahanka soomaaliyeed ay ka fikireen waxaa sabab u ah oo sababay gudaha yacni badda soomaaliya
سنتا لغو حوالا هايو لغو سو شو بايو سنتا اي وحاوي ودمان الشيشايا بدنا نكسو قوبا يان ايا سبب اه ايا سبب اه بريان تنبه يعني عذراء حنحن ونمعيدو لقرنين ايا سو بادان ايا مركا ان ان واقيري دي لباب ان ما مضو هر تغيير كيدي والا قلي ما مخديجة محمد ديري وزيرتي هوري ان يردي سبورتسكا يا أهمها دق دقية قرقات كي هنجي تو وزارة ده بقى ما يسوى مرتين حدان قف وزارة دي قدام بيسي هذا يحل كيسي هاي لا يعني ولي قد وزير كمية دقين مركا إن يعني ما مخدين جرير كذي والله قلي أنو كل وحوي سو مالي وحكومة ما هذا دو قن القفاع لي مالا غير عايز يموج ما مضى إن وحيد ما مو جوكر سياسات بيهاي خيرك أي كان على تبش أي كان على تي حريت حتى ينقى من هاي دي هدي سياسي هيد بجد بسياسة ديك الحدة جد أي سياسة ديك الحدة حلبان عند علم به مدرسات صنع وزير عند علم به هاي ضد حلبان هذا كرات الثامي وحوي يسكت ده خيرك كرسي سيني ما مخليك كرات الثمان ويسبدل كنان جدي وحوي ويهور استاد مالك كلي ما إذا خيرك هايسة ما نقل كريرك يعني وحوية حواري سي وحو جرام وحبا جرى وحوية أبوانك دوقان يقف علي ميل لغرها عيسي موغا وحنوران لها غيرك ما مخديجة غير كذا بل انت هدي ورسالي انت هدي وردين هلا أخرستو أو وحوية القرآن هلا إستسار حالد عالي معها وحن أدو من أحسان هاي ويلك يرى ما مضوي كفهر قاضي ay korinaysay ee hooyada ay u ahayd ee ay kula dardaartay wiilkeeda Mahdi ayaan wallahi aad uga naxay markaan yaani maqalay geerida indhaha aan qac ku siiyay Mahdi geeridiisa markiiba waxay ugu soo dhacday cunugii yaraa ee maama Khadija diiriye ay soo barbaarisay ee miskiinka ahaa ayaa waxa weynideeda ku soo dhacay Ilaahay waxa weey cunugaasi bedel khayr qaba hasiyo oo waxa weey kulli een aroorta inta hadhay ayaa korin doonta barbaarin doonta een Soomaalida kalena ka wareeyso marka yacni geeridu bariyahan dambe Soomaaliya way badato meesha xamar saa loo geeriyoonayo ee dadku waxa weeye ninku bad ciyaarinto abuur af ka sii deebo naf baxayo yey dad intay xeebta leeda tagaan iyo hoteelo aan la garaneynin iyo fila bashuuqsi ya shiishad iyo macsiyo iyo nalal kale isku dadsaa lagu jira ودكاني سو إلهي مرا دكاني سو إلهي مرا واشيان إنو الإنس بيهدى عن شيء يوي إلهي وحالي لمركو صوك صوك غرو جنك إن إبليس كاما شياطين تا دكا إن باديي نيسا أما حمات أور سوي ديسا إلهي أور حرابا ليو لكن قف بني آدمو يعني شياط إنو الإنس يا حيكا شياط إنو الإنس لمركو واكوان وإن محوها ماير مداني وش أولا دحس عضو صون كل جو مرخامة هي إيش يشد عبها هي أو يلا صون لجو وحوي ما سكون معسيون هي كواس وشيء لينو إنسي مرك كواس أكوتا من قاتين جيرين دق دقة وحوي مجرد بوتشك بالعات جودان سماري كسرطة لكن عور كان قفك يتو سو بودو أمور قفك كسيدين يو حمر بي هذا كسرطة هذا قبل عاطي مرك dad kaasi ku wantoobin war bil Soomaali lagu jiraa war Soomaaliyeey bil Soomaali lagu jiraa halays ilaaliyo siiba dadka balwada leh ee meel kasta ama Hargeysaha joogeen ama Muqdisho ha joogeen ama Jigjigaha joogeen ama Nairobi ha joogeen dad waxa jira bisha Soom aysan u bilaabin baajir dad waxa jira bisha Soom aysan u bilaabin baajir haddana waxa yaani dadkaasi waa dadka balwada Ilaahay baa waxa weeye wa iyaga musibo gacantooda ku doon Ilaahay waxaan leeyahay balwada urisaha haw saaro Ilaahay ha naxsiyo waa dad imtixaanan weey dad imtixaanan weey marka dadkaasi waa sheeyaadheen insi weey soonka markii la gaaro umbay ma xamaasadooda iyo wax weey marqaankooda iyo baadhi tubaadigooda soonka markii la gaaray soo feeyaan oo ay dadan galiyaan inta marka kuwa balwada la naga soo haraya inta kale waxaan oranayaa masajidi gabdhii waxa weey taraawixdu soo aadayay ee yar yara ee gashaantimaha ahaa ugaarsi baa ku bilowday
ugaarsi yacni ramadaan hantaas waxa la dhaha soo baxay ugaarsadayaasha ramadaanka gabdhihii yaryaraa ee waalidkood yacni gabdhuhu haweenku waa labo qayb makhaayado shito qaarkood garobyo adoo aad iska adkataan jir iyo qayb aan la helin qaybta iskuullada dhigta 15 jirka 20 jirka 7 jirka aabbahoodii hooyadood la nool ee iskoolka loo diro marna dugsiga loo diro habeenkii markii dukaanka wax looga diro shanta daqiiqo ay dukaanku maqan tahay waa la tigsadaa gabdhahaasi marka ramadaan tijaanis ba helaan waxay leeyihin aabbo hooyo taraawiix baan aadaya hay-adde ma qofka cibaadada yacni kara inaan odayg asaga taraawiix aaday duqayba raacayaama duqona wuxuu iska gelayaa aabbihii qaybta ragu gelayaa gabdhihiina waxa way qaybta dumarkay gelayaa marka lasoo dareero ama markaaba ilaan taleefon bay wada wataani niman waxaaba jiraba aan balwad lahayn laakiin iyaguna noqday taraawiixta wuxuu ahaa muxuu ahaa shaydaanu taraawiix bay noqdeen yacni waxay ugaarsadaan oo qooqaanba markuu ramadaanka galo yay ugaarsanayeen marka gabdhihii waxa weeye yaryaraa ee maqbiyada ahaa ee waxbarashada loo diray ee xaafadooda waalidkood la noola ilaan kuwaasi badanaa lama helo moogta kuwan makhaayadaha shidiiyo kuwan qayriiyo kuwan meheradaha jooga ma ah marka rag iyagana waxaa jira xilliga bisha ramadaan ama tahajud ha la aado ama ramadaan ha la aadeen xilligaasay qooqaan oo macsiyo iyo waxa weeye fuday waalidkee taraawiix u soo diray yaysa u wareejinaya oo nimay ilaahay ka baq kuwaasi ilaahay ka baqaan kuwaasi kuwa fara badan baan garanaya ramadaanta qooqa ilaahay kuwaasi ha ka baqaan daawada muuqaalka sheergareeya wasalaamu calaykum.